kulankan ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho gudiga qabanqaabada doorashada madaxtinimada dalka Soomaaliya oo shir gudoominayay oo gudoomiyaha ay doorteen Dr. Cabdiraxmaan Bayle Ducaale ayaa waxa ay si rasmi ah u shaaciyeen in 8 bisha soo socota ee February la qaban doono doorashada madaxtinimada dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha gudigaasi Cabdiraxmaan Bayle Ducaale ayaa goobta ka hadlay isla markaana ka dhawaajiyay qorshaha hawleedka gudigaasi. Waxa shir halkan ku qabtay gudidii doorashooyinka madaxweynaha, doorashada madaxweynaha ee shalay labada gole magacaabeen. Waxa ay ka shireen jadwalka doorashooyinka iyo arrimo kale oo la xiriira geeddi-socodka doorashooyinka. Waxa aan idiin sheegaynaa idin soo gaarsiinaynaa anoo ku hadlay codka guddiga inay doorashada madaxweynuhu u dhici doonto sida soo socota haddii ay beedmo. Maalinta berriya waxaa bilaabmi doonta diiwaangelinta musharixiinta berriwa khamiisa. Waxay socon doontaa berriwa khamiisa iyo sabtida iyo axadda 9:20-keeda ayay dhammaan doontaa haddii ay beedmo. Maalinta isniinta ah ee bisha ay 30 tahay waxay noqon doontaa maalin guddiga loo daayay oo ay guddigu falanqayn samayn doonto. Maalinta bisha 31-keeda oo 30 ah waxaa loogu talagalay hor imasho. Musharixiintu ay hor imanayaan telefishinka oo ay debate geli doonaan ama munaaqashooyin ay geli doonaan, taasoo goobta iyo habka loo qabanayaba la soo sheegi doono. Waxay taasi hirgelinaysaa qaraarkii shalay ka soo baxay labada gole ee lagu go'aansaday musharixiinta madaxweynuhu inay dadweynaha la hadlaan, su'aalana la weydiiyo, su'aalahana iyagoo meel wada fadhi ay kaga jawaabeen. Maalinta khamiista ee bisha labaad labadeeda iyo sabtida iyo axadda 4-ta iyo 5-ta ah waxay noqon doontaa 3 maalmood oo loogu talagalay in ay musharixiinta madaxweyne baarlamaanka u yimaadaan oo ay khudbadooda soo jeediyaan. Maalinta 2 maalmood ee 6-da iyo 7-da bisha labaad waxaa loogu talagalay u diyaar garow guddiga iyo dadka kale ka shaqeynaya ay u diyaar garoobayaan doorashada madaxweynaha. Maalinta bisha labaad sideedeeda oo ah maalin arbaca ah haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa loo qoondeeyey in madaxweyne dalkan laga doorto. Ilaahay hadduu yidhaahdo waxaan ku talagalsanay waxa weeye habeennimada maalinta 8-deed ee 4-da khamiis soo galayso in dalkan yeesho madaxweyne cusub.